مسؤوليين تقبل كساحل كتكمد بربرا وليو تليا قيبت بوليس كقبل كساحل وشير شرائد قبت مقالد بربرا ايا وحي تاغيرو موشين عيدا كقران كسومالي لان سدو كلا وحي تدوينا قبل كساحل اي كتكمد بربرا اقو باقين اني كرب استاغان عيدا كقران كا وحي لمسؤوليين تنشيغان ان معاونة الدقاء كارسين تونان عيدا كقران كسوغان شي توري تيغا كتوكراق وحين سدو كله إذا كقرن كا بأمانين الله رب العالمين رمضان كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوز شركة رأيت وحن أوقف الني دجال كتان تاسعة يكترن ضاع رمضان تا العبادة سنين أي نصو بعدين في بوتلاند يورس في سوماليا أدي أدمن وحن هاي runtii baadi kama qabno ciidanka qaranka Soomaaliya sida madaxweynaha jirta Soomaaliya ma sheegay way ku filan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarankan laakiin waxa weeyaan waxaynu shirkan u qabanay inaynu hadayno nahay dadweynaha reer saaxil iyo heer berbera iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidanka inaynu muujino taageerada buuxda ee aynu u hayno ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gudiyada xaafadaha iskaashatooyinkii degmada ka shaqeynaya iyo gobolka saaxil guud ahaan dadweynihii ee qaybihii kala duwanaa ee bulshada dhammaan anoo ku hadlaya afka dadweynaha ee reer iyo maamulka ee heer gobol heer degmo waa diyaar difaaca dalka ayay diyaar u yihiin ee waxa kale oo diyaar u nahay hiil iyo hoo inaanu la gartaanay ciidanka qaranka taa kula degdegana aanu gaarsiino haddaan nahay degmada iyo gobolka saaxil dhammaantii anagoo isku duuban waxaa cad cidda maanta rabadaan taas daandaansi bilowda weerar soo qaadaa inaanay guulaysanahay inay ku jabayso ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan baaban habalyeynaya waxaan ku habalyeynayaa difaaca qaranka adag ay ku jiraan waan ku garab taagannahay hiil iyo hoobo waan ku garab taagannahay saaxil ahaan gobolka saaxil dhammaan meelay joogaan waxaan ku wargelinaynaa in ay u diyaar garoobaan difaaca qaranka taakulaynta dhammaan inay u diyaar garoobaan insha allah bismillaahi kariim si degdeg waxaan u gaarsiin doonaa haddii ilaahay ka dhigo ciidanka qaranka annagoo ku garab taagan taakulayn degdeg ayaan u gaarsiinaynaa ugama baqayno ciidanku casaahi oo la soo ururiyey ciidan tababarkiisu heer sare yahay oo qaran inay soo jabsadaan ugama baqayno marnaba ugama baqayno waxaan se la garab taaganahay hiil iyo hooba ciidanka qaranka waanu la garab taaganahay waxaan marka hore hambalyo u dirayaa taageero ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland geesiyaasha soo jeestayaasha ah ee difaacaya dalkooda ee cid kasta oo ku soo karta roota saacad walba dhibaaxad habsiinaya ayaan marka hore hambalyo iyo taageeraba hawada u marinaya haddii aanu nahay maamulkii gobolka saaxil ee heer degmo iyo heer gobolba waxaanu taageero culus oo aan la qiimeyn karayn la garab taaganaa ciidanka qaranka waanu diyaar bay u tahay bulshada kala duwan ee reer saaxil inay ciidankooga qaranka wax kasta oo taageera oo ay u baahdaan ay la garab joogsadaan arrimaha bulshadu diyaar ba u yihiin dhammaan bagaaliyleydii diyaar ba u tahay ganacsatadii diyaar ba u tahay cid kasta oo gobolka ka tirsan diyaar ba u yihiin waxaan markaa ganacsatada sida ay u diyaar garoobeen ee ay taageerada ula taageen ciidamada qaranka aan dhowaan haddii ilaahay idhaahdo aan u gudbin doonno halka ciidanka jiidda hore aan u gudbin doonno taageeradeedii heer gobol maxaan ku dhahdaa saacadaha soo socda insha allahu haddii la islahaa dabayle iyo waxbaa ku dhacay oo rafaadbay ku jiraan la islahaa ciidanku awood buu leeyahay inuu marxalad kasta oo maxaan ku dhahdaa annaga oo dadkeega caawinayna sida madaxweynaha iyaga jamhuuriyadda Soomaaliland ba cadeeyey sheegay annagoo taakulada iyo maxaan ku dhibaatooyinka kale ee dalka ay dabaylaha iyo roobku keeneen annagoo kuwaana la garab taagno dadkeega caawinayna inay ciidamadeeda qarankuna ay heegan u yihiin oo ay dharbaxo kasta ku dhifan karaan cid kasta oo maxaan ku idhaahdaa ay ku soo garta roota